xildhibaanadii qaranka loo hanjabiyay baarlamaanka ahaa. Anagana maanta xafiiskayaga xisbiga gobolka ayaa naga soo celiyay oo askar baa hortaagan, askar baa la dhigay. Marka waxa weeyaan waa nidaam kalitalisa, waa nidaam caburina. Uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan. Wasiirku arintaa waxa weeyaan qabyaaladu deeb rag Professor Raabe lahayd horo ka shaqeeyay qabyaaladu wasiirro horo arintaa aad ugu talaxtay baynu naqaanay. Mar kasta oo la soo qaado arrimo mudaharaad ah, xukuumaddu waxay sasbay ka qabtaa. Haddana sababta waxa laga mudaharaadayaa waxa weeye waa sharciga in loo soo noqdo, waxayna diidan tahay inay sharciga u soo noqoto. Waxay abaabulaysaa hab qabaa'il in la isugu jawaabo oo reero iyo dad suuqa jooga. Xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka wadani Bashiir Cumar Geelle oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in laga hor istaagay inay kulan warbaahineed ku qabtaan xarunta gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka wadani. Geesta kalena waxa uu ka hadlay xogayuhu mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliilo xoogan u soo jeedinayay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Si gaarana waxa uu xusay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Marreexaan oo maalinnimadii shalay tole xisbiyada mucaaradka Soomaaliland dhaliilo u soo jeediyey. Waxaa maalmahanba ka warqabteen inay dalka ka taagnayd xaalad qas ah oo ay sababtay mudaharaadadii dhowaan ka dhacay waddanka. Mudaharaadadaasi waxay ahaayeen mudaharaado salmi ah oo dastuurku fasaxayo, may ahayn wax xukuumaddu fasaxday, waxa fasaxayay dastuurka. Waxaanu ku soo baxnay xafiisyadayadii xisbigu, xafiisyadii xisbiyada mucaaradka, xisbiga u cidiyay, xisbiga wadani. Xafiisyada xisbiga waxaa ku jirtay markii hore warqadii ay soo saartay xukuumaddu in ay yidhaahdeen waxaad ku mudaharaadaysaan xaafadda Macalin Haaruun xafiiska ku yaalla, taasoo ahayd marka horeba qorshe qabyaaladeed oo khalad ah oo maadaama la fasaxay gobol walba xafiiska ku yaalla xarunta xisbiga, xarunta gobolka ee xisbiga. Maadaama gobol kasta la fasaxay gobolka Maroodi Jeex xaruntiisan ku taalla Imperial ayaan ku soo baxaynay. Waxaa haddana muuqatay in xafiisyadii laftigoodii loogu yimid dadkii oo lagu laayay. Arrintaa waxaan arkayay rag sii daba socda weli oo ka hadlaya maxay ahaytay arrintii qabyaalad ka dhigaya oo qaybinaya bulshada, oo wasiiradii qaranka ah uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan. Wasiirku arrintaa waxa weeyaan qabyaaladu deeb rag Professor Raabe lahayd horo ka shaqeeyay qabyaaladu wasiirro horo arrintaa aad ugu talaxtay baynu naqaanay. Waxaa waddanka ka taagan xaalad abaareed oo aad u baahsan, biyola'aan baa ka jirta. Shaqadiisii ay ahayd inuu abaaraha wax ka qabto, inuu wax ka qabto biyola'aanta jirta, inuu shaqadiisii oo baylaha ku mashquulo maxay ahaytay qaybinta bulshadii uu madaxdu ahaa, wasiirka uu ahaa, runtii waa ayaan darro. Waxaa kaloo yana jirta mar kasta oo la soo qaado arrimo mudaharaad ah, xukuumaddu waxay sasbay ka qabtaa. Haddana sababta waxa laga mudaharaadayaa waxa weeye waa sharciga in loo soo noqdo, waxayna diidan tahay inay sharciga u soo noqoto. Waxay abaabulaysaa hab qabaa'il in la isugu jawaabo oo reero iyo dad suuqa jooga oo aad arkayseen madaxweynaha kasoo barbar hadlaya. Waxaa shalay u dambeysay hadlay ilaa saddex afar qof oo madaxweynaha hadalkiisii uu guddoomiyaha xisbiga ku maagayay iyana la garab ah oo barba socda. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha qarankeena dib u dhigaya, waa waxyaabaha horumarkeena ka hor imanaya, waa waxa nabadda khalkhalinaya. Hadda shirkan jaraa'idan gidaarka ku qabanayno cidlada ah waxa sababay xafiiskii gobolka ee xisbiga ciidan baa la dhigay. Waad arkayseen waxa weeyaan shaqadii caadiga ahayd ee xisbigu gudan lahaa, xafiisyadiisa ku gudan lahaa, iska daa meel kale ayaa la hor istaago xafiiskii gobolka ee xisbiga wadani. Waxaa naga soo celiyay ciidan annagoo damacsan inaanu shir jaraa'id caadiya oo shaqadii caadiga ahayd xisbiga ku qabanno. Arrintaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Waxayna madaxweynuhuna wuxuu garaacayaa mar walba, wuxuu sii gejinayaa xadhigga in waddankani burburo, qalalaase siduu u dhici lahaa, sidii foodo iyo iska horimaad. Haddii xisbiyada la laabo oo xafiisyadooda iyo shaqadooda loo diido oo loo diido inay shaqadooda xisbiyadu qabsadaan, waxay noqonaysaa dadku inaynu noqonno dad fooda ah oo kala dambeyn aanay jirin, oo ay noqoto inaan madaxweyne jirin, oo ay noqoto inaan ciidan jirin, oo aan kala dambeyn jirin bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waxaanu ugu baaqaynaa in sharciga xukuumaddu uu soo noqoto,
إن كلا دمائي تايكو صار نقطه إن حسبية ده احترام تو أو حسبية ده شريتان كوده ين يوم حي هيتي إن حسانة ده حسبية ده إليه هي لورسولان تيلي وهذا كسر حلبانة دي قرن كله هنشبيه بارلمان كها أنا كان ما أنت حفيز كي يجي حسبية قبلك أي أنا لقى سعيلي أسكر بهر تاجن أسكر بارلمان كي مركب حوي يعني و و نظام كليتاريسا ونظام عبورنا ونظام أنا نقبل دونين ونظام سي كورلينا يا مركزتا محي هيتي مظاهرات ذا يو كعضون كشعب كوينو مركزتا سي كورلو هذا الكستا أو أي حكومة كصوب حانا وهذا الغاز كسي دريا محي هيتي حالة دشرتي وحوي يعني ضد كمظاهرات ذي ضد رصاصي تينا ما يهين ضد هو يصنع ما يهين وحي هاين ضد سلم يا سيري بس وح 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 وحي ستين سيري كليه dadka ciidii laysay de waa ciidanka amarka lagu laayeen waa amarkii wasiirka arimaha gudaha waa waxa weeye xukuumadda dadka laysay wax maxay haytay anaga si fudud oo maxay haytay umadu aqligooday qabtaayo wax la iska soo kaay riixi kara ma hal isku riixi kara ma ahe dadku rasaasna ma isideen wax kale ma isideen dhibaatooyin ma wadin si salmiya oo sidii dastuurku balan qaaday ayay ugu banaanbaxayeen xafiiskoodi baa lagu laayay inta u badan waxa lagu laayay xafiiskii ay ilaahdeen inay hargeysay ilaahdeen markii hore ku banaanbaxa isla kii laftiisa baa lagu leeyahay marka taas shaqo kuma lihi wa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeefi telefishanka cba hargeysa